madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan ay albaabada u xidhay la leh madaxda saddexda xisbi ee kulmiye wadani iyo ka kulankan uu madaxweynuhu isugu yeedhay madaxda saddexda xisbi ayaan la ogeyn ujeedada rasmiga ah ee ka dambaysa balse waxa la aaminsan yahay inuu kala tashanayo xaaladaha jira ee ugu weyn tahay arrinta Sool waxaana ay ku soo beegmaysaa iyadoo kulmiye uu balansanaa shirkii fulinta lagana hadlayay qodobo xasaasi ah oo shirka golaha dhexe ku saabsan ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxaya kulankan saddexda xisbi ee casuumadiisa uu leeyahay madaxweynuhu inkastoo ay kulan ay hore u yeesheen labada xisbi mucaarad ee kulmiye iyo ka ay u sheegeen inay sameynayaan xulfays mucaaradeed balse arrintan ayaa muuqata in madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisuba ay isku khilaafeen go'aanka laga gaadhayo arrinta bariga Sool dhinaca kale wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliland uu casuumad u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha golaha guurtida iyo qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii Soomaaliland